wanaagsan meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada warka TV-ga wadaag ee magaalada Muqdisho. Dawladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u furtay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho in muddo ah xirnaa. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa beesha caalamka kala hadlay hanaanka doorashooyinka dalka. Wasiirka Ammaanka Maamulka Galmudug ayaa baarlamaanka maamulkaasi hor dhigay hindi sharciyeed ku saabsan qaabka dhismaha ciidanka. Mas'uuliyiin ka tirsan dawladda ayaa waxa ay ku baxeen shaqaaqo ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa loo gudbiyay cabasho ku aadan gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen TV-ga wadaag waa naga intaa. Kulan dambe sidaa iyo nabadgelyo.